koos aad bay uga xumaatay waxyaabaha warqaddii qaalib kaga soo baxay. markii qaybtiisa hore yididiilo iyo rajo xoog leh ayuu ku abuuray. waxay is yidhi dalkaagii oo xor ah, ammaan iyo horumar iyo dawladnimo ku faanaya inaad ka maqnaataa ma habboonayn. dhoof, tiidhka, boorso, iska dhaqaaq, soo eeg, buhulyow, daltabyo cusub ayaa gashay. waase dunidaas yididiilada gelisay ay ka qarribay oo wixii meesha ku qornaa oo dhan isku fuuqsaday sheekada cisbitaalka weyn ee Burco iyo dhaqanka dhakhaatiirta. warqaddu waxay u qoray sida tan: anigu mas-uulka ma aan ahayn, waxa keliya oo aan meesha ku imi inaan dadka faraha badan oo aad yaabayso tiradooda koosey ee bukaanka socodka ah ee cisbitaalka ku soo ururaya intii itaalkay ah caawiyo. waxay ahayd maalin Arbaco ah. goor hore ayaan cisbitaalka imi, qolka qalliinka oo aan doonayay in aan alaabo aan habeenkii hore kaga tegay ka soo qaato ayaan ku horreeyey. markii aan kadinka ka soo galayba waxaan arkay labadayda hablood ee kalkaalasooyinka ah oo la rafanaya qof miiska qalliinka ku jiifa. labadooda habloodba si fiican uma aanay aqaan. waxaa la yidhaahdaa Kowsar iyo Foosiya. waa hablo runtii aad u naxariis badan, dadaal badan, oo had iyo jeer inay dadkooda caawiyaan jecel. markii ay bidhaantayda arkeen ayay ii qayliyeen. waxa ayna leeyihiin aad uma aanaan fahmin, seena soo gaadh ayuunbaan ku gartay. kaagama warrami karo walaal wixii indhahaygu qabteen. dhakhtarkii kuu sheegi qalayey markii isagii oo qalliinkii bartanka kaga jira lagu wargeliyey inaan lacagtii uu qabsaday weli la soo dhammaynin ee hawshii uu hayay faraha kala baxay uu kadinka boobay. waa sheeko aanan ku geli karayn oo murugo leh. waa kugu cuslaanaysaa. waxaase aan kuu sheegayaa inaan anigu intii itaalkay ah iska dayey inaan gabdhahaas iyo ilmaheeda yar badbaadiyo. inta koos warqaddii ku foorartay waa ilmaynaysay. waxaase ka digila wararka dhiilada iyo murugada leh ee walaalkeed u soo qoray. dhowr joor bay marba warqaddii joojisay oo inta ay sare kacday dhadhankii warqadda qabatay oo intay shabagii daaha ka hooseeyey dhinaca u xayday jidka guriga ka hoos mara isha la raacday. haddana waxa uunbaa ka soo celiyey inay warqadda dhammaysato. walaal, waxa meesha ka socdaa ma aha wax caqliga gali karo. qofka dhiig u baahdaa waxa uu iibiyaa tolkiisa. daawooyinka cisbitaalka deeqda loogu keeno waxa uu guryahooda u qaataa hadhow, kadib ugu iibiyaa kuwa dhakhaatiirta sheeganaya. miyaad aragtay dhakhtar daawo qof dhiigbaxaya wax u tari lahayd guriga dhigtay oo dabadeedna qaraaf tegey oo habeenkii oo dhan magaalada laga baadhayo oo marka lagu quustay ee qofkii la doonayey u dhinto habeenkii aroordama isaga oo sakhraansan cisbitaalka u soo fooftageeya? bal adigu damiirka noocaasa magac u bixi. intii ay warqadda bilaalaabtay ayay khaanadda halkana ku riday oo kursi ballaadhan oo fadhiga u yiil isku kala bixisay. waxay ka fikirtay sida dhibaatada walaalkeed ka soo warramay